وكو سابسان شركي او دايدينا ايو اغاز كينا ايو دولة ايتوبيا كود حمراي مغالة ادي سببا دادو وحان دونا يا داد كايغو انا دو حفانتين وحوين وحالا الى دا سياسة صاحب مالي ميل لكو من نجاتو واسده هوده kol badan ka imanaysa maalin kastaba ayay siyaasadu isku bedeshaa wad ogeydeen dawladda Ethiopia ee uu hoggaaminayo Abiy Ahmed dibaatadii ay noo geysteen sababta ay noogu geysteen maxaa ka dambeeyay maxaa keenay in dawladda Ethiopia ay naga xato oo ayna dhibaateeyso sababta ka dambaysa horta waa inaan fahanno wax kastaba wax bay leeyeen wax weyn qofku haduu ay meesha ay sartu ka qurusan tahay amba meesha ay dhibaatadu ka soo qulqulayso la fahmin ee ay ka bilaabantay weliga waxba ma fahmaysid ana inni macnaynaya wajiye badan bay lahayd dhibaatada nagu dhacday دولد ايتوبيانا دان تيدا ايا يحيد كسياسة لحان ايتوبيا كل يد ما هيني دولد كلو بدن ايا دان تودا احيد عرين داي وحي هاي افر دولدود وحي هاي جيبوتي اريتريا اماراتكا ايا ايتوبيا وادو غيدين dagaal baa ka dhacay Ethiopia wuxuuiga Ethiopia siba Tigreega wuxuu xuduud la leeyahay deegaanka Amhaarada iyo Eritrea iyo deegaanka Anfarta danta Djibouti ugu jirta in dadkeena la baabiyo oo la barakiciyo oo la burburiyo maxay tahay danta Eritrea ugu jirta in dadkeena la baabiyo la barakiciyo oo ciidamo ay ka soo keento deegaanka wadanka Ethiopia oo dhulkeena la keeno oo dadkeena ay xasuuqaan danta ugu jirta maxay tahay dawladda Imaaraadka Carabta danta ugu jirta in dadkeena la baabiyo oo la barakiciyo oo la burburiyo maxay tahay dawladda Ethiopia in dadkeena la burburiyo oo la baabiyo oo la barakiciyo danta ugu jirta maxay tahay afarta dawladood ninka sabab danta uu lahaa ayaan inii sheegaya halkan Djibouti danteedu waxay ahayd in ciisahaas la baabiyo oo la barakiciyo oo la burburiyo danba ugu jirta dantaas oo ah sidii xukunka u sii haysan lahaayeen nimankaas qabiilkaas ma maasan ka leeraado meesha maxayd haysta si xukunka ay u sii haysan lahaayeen oo wax dhibaatay ay halkaa uga imin lahayn iyaga taas iyay ahayd dantoodu Eritrea danta ugu jirta maxay tahay Eritrea danta ugu jirta waxa weeye waxay isticmaaliyeen canfarta isticmaaliyeen oo ay ka horgeeyeen maxay ahayd Tigreega waayo Tigreega iyo Eritrea ku xulbay ahaayeen madama ay isticmaaliyeen canfarta inay caawiyaan oo canfarta waxay u baahan tahay ay siiyaan si ay danooga ugu fashadaan tayna taaba ahayd Imaaraadka danta ugu jirta maxay tahay imaraadku wuxuu ka lahaa laba danood bay isagu ka lahaa oo meel qoto dheer buu wax ka eegayay isagu wuxuu ka eegayay wad ogeedeen boorka Djibouti in imaraadka laga caymadiyay isagu aargoosasho waday dhinac oo isagu wuxuu u haystaa geela doofaar inuu cadaadis ku saarayay amba dhibaato ku saarayay oo uu isleeyahay geela doofaar iyo dadkan waa isku qole ee kaga aargooso taas waa mid ta kaleeto ahayd in dawladda Ethiopia ay buuraha dahabka ah ee laga qoro wadanka Tigreega dahabka iyo hodan ku yahay ay gacanta kaga rido iyo beero badan iyo dhul badan iyo mashaariic badan ay gacanta kaga rido dariiqanina Eritrea boorka casab la isku xiro ilama halka dariiqayna uu maxayda Soomaalida laga dheereeyo
ينظرنا حاسي كلا هيد دولة إثيوبيا دنت كلا هيد معي تاي دولة إثيوبيا وعيست مالسي عنفر أيوست مالسي تكره ما دام عنفر وعكوت ستي إن ركن يكو على هيان ولا قاتي إن لوسو عليو وحين و وهو بهول معي هيدي أنطني أنطني وذو جدين دولة إثيوبيا يعني هو بس عنفرتا سيهو هرجي ستكره يو أنك بقى صلدي جوجوين ديارها درون كلاجا دي سمعالة السمارة هو حي ديار دي دجال كيتوبيا ده صلدي جوجوين كلاجا دي سمعالة السمارة يتوبيا نتاس يدان وقلاه هذا بقى ما هذا عي مكان هذا واحد عي أفرتي دولدات إنه هي شيء سي لبده دولدات مو يعني لبا كلي لبا دي كلي دولدات هو ده ويكب حيانه ما تقول بيهين هو إريتريا يا جيبوتي يا إماراتك يا إثيوبيا ما أنتوا إسكت صور جدا. دجال كي تكره وادا ما ذي. عن فرم حاله هو بهاي هي مركا. عن فرم ما أنتوا حلو وما بهنا إثيوبيا. دن تي كلا هذوك قاعدي. أريماي كلا هذوك فوش تي. إريتريا يقول سمع هذي دن تي كلا هذ عن فرتا ويكلا دمادين. جيبوتي دن تي إثيوبيا iyo iyaga ka dhaxayse way kala dhamaadeen ee oo de wakaba boorki Djibouti loo ay Ethiopia maxayday Imaraad ay u soo xayteen inay xiraan oo ay berbera iyo la samaxayday dhulka ay dilay maxayday ee guban ee gabigeeba Ethiopia lagu wareejiyo ee iyadoo Imaraad uu dabada ka tuurayo taana uga dan leeyahay inuu kaga aargoosto geela doofaar iyo danaha wadanka Ethiopia labada danoodna ay kala yihiin Imaraad ee hadda maanta maxay joogaa ما توا عجوجا أود ويس بديش ما توا حجرا دولة إثيوبيا أيه ما توا بحن تايس دوان ساينهي دنيه كوفش تو ما توا أنك ويان ما توا أنك ويان ما هي ما توا أنك كوت هاي دبا وإثيوبيا ما توا أنك نوجو بحن تاي سياسة دويس بديش وأنا قاعد نلا إثيوبيا، إريتريا، جيبوتي، وكل الدبقاتين إمارات وكل الدبقاتين. واحد عاي دولة الصومالية، يا دولة إثيوبيا ودوك تين سيدي سكويين، ماشي دولة الشيشية صوغ علي، ومصر يا تركيا اللي راهدو. حدود كي دولة إثيوبيا، يا إذا ما دي مصاري الله كان يا دولة إثيوبيا عبسي باقا شيء ودوكتين دولة إثيوبيا إنو دقال وكاقا سعودو دقان كا أمحارة إيا دقان كا تكرا يقبا ما أنت واحد دقال لما يوا أروما إيا حكم كي هايستا أروما كيلي جيد بيتاقن تهي ما أنت أروما هداي سومالي لو علوذو وآي تكرا لو علوذو وآي أمحارة لو علوذو وآي انتو برساسي كردين عكا سابا كاقا فرانتو وآي سومالي دو صور عضي مصر يا صوماليا يا تكرك صار عدو يتوب يدا نيجو مجرتو يتوب يا مرجع ما حيسكو ده يا سامركا إن أي صومالي ده يتوب يدك تا وأنا أنا كو كمين نهاي أي سو جيدة تو وأي دين عيجا صوم مرسو وأي نوسو راعين صوماليا يا تركيا يا تك يا ولا سمحها هيدا مساري ده سو ما كرني سين marka arrimu sida yihiin ay u socdaan hadda ididiila jirta dawladda Ethiopia way soo dabacday anigu waxaan maqlay markii odayda markii hore la handiday ee loo hanjabay ee odaydu si geesinimo leh ay sameeyeen ee arintoodii ay ku adkaysteen ee meesha iskaga soo baxeen waa laga soo daba baxay waa la sasabay waxaa laga yidhi wixii hore way dhammaadeen arrimihiina waan dhammaynaynaa maanta waxayna cadow badan maan leenahay dad Ethiopiana tihiin waddankiina maanta waa loo soo dhigtay in la baabiyo la doonaya Ethiopia dhanba in la baabiyo la doonaya cadow badan baa maxayday xuduudihii soo degay waxa weeyaan dadka Ethiopianka oo dhan waa loo wada baahan yahay inaan meel ka soo wada jeesano inaan maxayda waddankiina aan difaacno waad ka qayb qaadatiin difaaca waddankiina gartoodiina way qaateen oo markii la yidhi ay yidhaahdeen de ninkaaba maxaydi baabuuradiisa lagu guriyay dadkaygii markaatina waan hayna fiidiyadiina waan hayna de beenna ma sheegayno
arinta waxa na dilay annaka Ethiopia na dishay burhan oo juul aanan dilay hadalku sheekadana way cadahay markaatina waan hayna ragii way isku laameen odayd way ka soo daba baxeen odayd hadalkii way u qaboojiyeen si maxaydasa sabada iyo garnaqsi aabay galeen waxay dhahayaan arintii waan dhamaynayna dadkii waa la celinayaa laakiin dee arintii sidaas uun dadka looma celinayo ee laakiin hawlo badan baa loo baahanyahay oo na hor yaalla oo hawlaha inaan dhammayno soo ma garanaysiin marka sheekadii way isbedishay gebigeegiiba way isbedishay gebigeegiiba way isbedishay marka halkaa ay didiila ka muuqata halka haddii shalay canfaray ahayd maanta sheekadii way isbedishay annaga inagu soo digay rogatay dana uguma jirta dowladda Ethiopia in annaka nala cullowdo waayo maadaama aan meelo muhiima oo halbowla ah aan degannahay dana uguma jirto inaan usoo horkacno Masar ama Turki ama dowlado kale oo shisheeye aan usoo horkacno oon iyo kala jaalalaan noqonno oon dhinacooga ka soo dagaalanno oo maxaydaan oromada aan maxayda aan cadow ku noqonno oo aan la dagaalanno intaa dowladda Ethiopia way ka feejiganaysaa way iska ilaalinaysaa soo ma garanaysiin halkan ididiila ka soo muuqda wixii dooniba hal la yidhaahdo imaga waxaan daawanayay xeer mid yaban daawanayay waxa weeyaan waxaan koo jirin waa cadow waa gumaysi laakiin gumaysigu maanta gumaysiga Ethiopia iyo gumaysigan kale tegiya la doofaar maanta waxa weeyaan hadday shalay heshiis noo ahaayeen noo heshiiyeen oo ay labaduba nadilayeen maanta waxa weeyaan labadoodiiba soo kala taagan baleega hadda soo ma garanaysiin marka dowladda Ethiopia maanta aniga sida ay la tahay haddii aan raggeegii noqonno oon maskax la nimaadno oon diblomaasi la nimaadno oon siyaasad la nimaadno waxaan umalaynayaa inaan danaheenna ka gaadhayno wixii naga maqnaan aan helayno waayo dan baa noogu jirta iyaka maanta maanta canfar dani uguma jirto annaka ayay dani noogu jirtaa sidaa daraaddeed dadkeena yaana la niyad jabin oo maxay ahayd soomaalidu waxay tiraahdaa af xuni colaadna waxba kama taro nabadna uu fogeeyaa anu waxaan odhan lahaa dowladda Ethiopia in aan maanta maxay ahayd aan u garnaqsanno oo maxay ahayd aan sidii maxay ahayd aan danaheenna uga gafushan lahayn aan qabanno mida kalena aan kusoo qabanaya maxamuud yiirkaas mida kale horta annaku waxa weeye maxaa noogu daran waxa noogu daran cadowga noogu daran iyo dhibaatada ugu weyn meesha ay naga haysato waa inaan fahanno maanta xibidii waa la joojiyey dadkii waa iska nabad ididiilada ayna way jirtaa inaa dadkeeda dhulkeenii lagu celiyo waayo sida aan rajaynayno Ethiopia dani ugu jirtaa in dadkeenii dhulka lagu celiyo maanta magaalooyinkoogii lagu celiyo sida doontaba ha noqoto laakiin maadaama abbe axmed iyo geela doofaar maanta ay iska soo horjeedaan annaga dan baa noogu jirta waayo labadeennuba waa laba cadow francisku wuxuu idhahaa l'enemi de mon enemi e mon ami soo ma garanaysiin marka Ethiopia iyadu waxay taagan tahay cadowgeyga cadowgiisu waa saaxiibkay iyay maanta taagan tahay halkaa waxaan ka wadaa
maanta itoobiya iyo geela doofar hadday isku cadow noqdeen itoobiya damba ugu jirta annaka inay saaxiib nala noqoto mida kale geela doofaar iyo nimankani qabiilkan ma maasan meesha haddaan ku xorayno oo aan dowladda gacanta ku dhigno oon si fiican isku habayno oon maamul fiican yeelanno oon kala dambayn yeelanno annagu adeegsanayna xeerkeennii iyo dhaqankeennii suubana siba sibay dhaantaaye sida maanta aan ku jirno waan dhaamaynaa haddaan fursad ku helayno fursad aan maanta aan helayno aan taakulo iyo taageeraba ka helna itoobiya maadaama geela doofaar ay maanta cadow isku yihiin sidaan ugu xorayno jabuuti oon taakulayn iyo taageero intaba ka helayno waa inaan ka faa'iidaysano waa inaanan qalqaalino waayo wax adoo meel iska fadhiya waxba laguuma keenayo itoobiyaanku amba oromadu kuuma imanayso waxaan sameeya waxaan sameeya waxaan sameeya kuma odhanayso annagu waa inaan ka samaysano soo ma garanaysiin waa inaan doonano midhaha waa inaan soo goosano annagu midhaha kuuma soo dhacayaanu geedka kaagama soo go-ayaan geedka waa inaad fuushid oon midhaha ka soo goosatid adigu aan soo goosanno midhaha aan midhaha soo goosanno sidaa daraaddeed anugu waxaan kula talin lahaa odayada ciisaha iyo ogaaska waa rag waaweyn way kala garanayaan waxa danta dadkooga ah iyo waxa danta dadkooda aanan ahayn iyo sidii loo xalin lahaa dhibaatada dadkooga haysata iyo cadowga ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn ku haya dadkooga way kala garanayaan waxaan ku boorin lahaa dadka odayada ciisaha waxaan ku boorin lahaa iyo ogaaska in ay iska dhaafaan waxaan ay ceebta u haystaan ceeb maaha inaad danta dadkaaga ka hadishid inaad dabooshid maaha inaad qarsatid maaha xanuunka ku haya aad qarsatid maaha xanuun hadduu ku hayo waa layska daweeyaa oo dakhtarada la tagaa xanuunka nahayi waa geela doofaar ee ugu daran ee nahaya maanta dowlad madax bannaan oo xor ah hadday gacanta noogu jiri lahayd oo ay jabuuti maanta gacanta inoogu jiri lahayd dowladda itoobiya sida dadkeenna itoobiya ku dhaqan ay ula dhaqmayso ulama dhaqanteen ulama dhaqmayso taasi waa xaqiiq wey sidaa daraaddeed anigu waxaan ini leh farba farta ka horeysa la maydhaa baa la yidhi waxa weeyaan meesha sartu ku qurusan tahay waa jabuuti meelaan u marnaba meelaan u marnaba sidaan jabuuti uga farmaroojin lahayn cadowgani meesha nagu haysta waa inaan geed dheer iyo geed gaabanba aanu fullo waata ugu muhiimsan weyaan waata ugu muhiimsan wey waata ugu muhiimsan wey waa inaad fahantiin dhegaysta isow waa inaad fahantiin meesha aad ninaga dilayo ee ugu khatarsan ee linaga dilayo iyo cadow ugu xun ee aad leedihiin waa inaad fahantiin waxba yaanan inagu khaldin magac baan nila wadaagnaa beenbeena oo buga eeg i dhegaysta war wuxuu magac maahayna ficilka loo ficil baa ficilkaa loo fiirsadaa waxa ficilka ficilka qofka hadduu walaalkaa yahayna sibuu u ficiltamaa hadduu cadowgaaga yahayna sibuu u ficiltamaa geela doofaar iyo ma maasan sida u ficiltamayaan ma walaal bay inila tahay mise cadow bay inila tahay balayni weydiiya ciisow bal ininkan ini dhiibe
warnibaatada dadkeena ku haysta Djibouti meel kale ay ku haysta tamala marban isku sheegayna masabeen dad waa beel dilaba oo way wadin tamba soo ma garanaysin laakiin dad loo xiray silic iyo xariir oo silsilad lagu xiray aanan dhimin aanan nooleyn dibaatada ugu xun waa taa weeyaan qof aanba u dhinta aanba u noolada aan waxaan noolan lahaa war dadkeennu aanba ha dhintaan aanba ha noolaadaan imanka dadkii nagaga dhinta garba ciise cundhufii cadhayta wayba dhinteenba fini xanuun ma dareemayaan gaajo ma dareemayaan biyola'aan ma dareemayaan kaneeca ma dareemayaan kooranla'aan ma dareemayaan shaqala'aan ma dareemayaan jujuuc ma dareemayaan xadhig ma dareemayaan way socdeen intii nooleyd way iska madax bannaan yihiin dhulkoogay iska joogaan wuxuu ilaahay ku siiya bay iskaga cunaan xoolahoogay iska wataan meheradahoogay iska wataan cid sidaa u eegta amba cid sidaa u haysa amba cid dulleysa amba cid maxay ida gumaysataay ma jirto runta haddaad doonaysiin soo ma garaysiin gumaysiga iyo dhibaatada iyo juuca iyo gaajada iyo rajola'aanta iyo xadhigga iyo kulaylka iyo kooran la'aanta iyo biyo la'aanta iyo rajo la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo tacliin la'aanta aada meel la u socon meel la uma socotid war meel haddaad meel la u socon ka waran meel aadan u socon oo aada jihaba lahaynba hawo caartay wax jahaa aabad lahaynba dhibaatadu waa taa weyn qofku hadduuna jaha lahayn oo uuna rajo lahayn rajo hadduuna lahayn rajadu waa waxa ugu imanka rajaan anagu leh maxaa qofkasiba rajo leeyahay waa wax weeyaan caruur buu noqdaa waxbuu bartaa maxay ahayd ugu weynaadaa reer buu yeeshaa caruur buu dhalaa caruurtaaba waa rajadiisii weeyaan caruurtaa inay wax bartaanay aflaxaan oo isagu maxay ahayday kadib maxay ahayday howlgab noqdo maxay ahayday caruurta halkaa ka sibaado reer yeeshaan caruurnadu awow noqdo oo maxay ahayday caruurtu awoog uu yahay uu arko oo si nabadgeliye bashbashe barwaaqaa caruurtiisa ku noolaadaan rajadu waa taa weeyaan war dad war Djibouti rajo la'aan baan ugu haysata baleeg eeg war dadkii way dhaldhalanayaan iskuul ma aadayaan kole markuu sida qoobka u qaado 21 jir ujaad buu bilaabayaa odaygii baa bilaa camala islaantii baa bilaa camala gabadhii baa bilaa camala wiilkii baa bilaa camala silic iyo saxariir wax u soo socda oo ay rajaynayaanna ma jirto fahmi baa meeshii iska haysta boqortooyo ah wax isbedeli ma jiro wax horumari ma jiro waxbarasho ma jirto koronto ma jirto biyo ma jiraan cunto ma jirto shaqa ma jirto dakhtar ma jiro caafimaad ma jiro waa ta ugu daran weya mana dhimin manaad noolina haddii Djibouti gacanta ku dhigno oo nimankan meesha ka dareerino oo maamul fiican oo suuban aan samaysano war xeer baan leenahay dhalanteed baan ku noollahay wax dhalanteed la yidhahdaa baan ku noollahay waa inaan dhalanteedkan ka baxnaa oo wax sii ruruna oo maxay realityga aan horta wax reality waa inaan ku noolaano imaga reality kuma khayaali baan ku noolahay khayaali wax leedahay baan ku noolahay una ayayna ka tashanno marka aan xoogga saarno wixii kaloo dhan ba xaggan aan iska dhigno wixii kaloo dhan aan xaggan iska dhigno aan xoogga saarno
جبوتي سيدان حورين لهين أن حوق السارنا أودو حان لين نهي كوا مالقابين ندا كوا وحبرتي كوا عيدا مدا كوا محايا هيدي عرضي دعا كوا محايا هيدي بعمشاريقا واحكا استبا كوا سياسيين تا وردتكي قبي أهان تيدبا أن أودي نسوه اسكتك نو أن فهنو ماشي أن كدمانينو أن فهنو هذا جبوتي قعنتك كوقابانو ورحبنا قطبة حكومة باسين سكواي سنو هبة دور تبع الحرير ربع الحرير بعنا حرير بمحايد مدها الله قبتها لوري بابا وهوريكتو دبعتو حي جرتا شرعي عنكو كلا سعنو هي كلا دمبين هي شرع دات كقبتها كود وانا وها نقدر نعانس ما ينو وابن الله حيني انسي محايد جديدين نونو حوجينو هي محكمة ده مدح بنان هاي ده مدح بنان سيدان هاد يرابا نين شيكي أنا تلاو حيلات هاي فردي نومي يالو فردي هورت نومي يالو هي محا إيجا قلاي هي ميت فاهمي جي أبا منسرة أم بدركتيرا أم بشقير هسور وحني ووحل سكت دبا إيمانيو ورئي من سم من السبب جري أولا عني أي رجل عنين أي حجال كوكورين فإيدا مالي وحن ضد مدح بنان ماها إيك وحن ضد مدح بنان ماها وسائل إني شيغي وضد دوليستي أو محايا هيدي أن هباي راتي تلاكوكوين أولا أدون صدو أولا دير صدو أولا أمرو أنا نحرهين مركي لا دونا الحرو مركي لا دونا شقادة لغيريو مركي لا دونا كوران كلا جويو مركي دونا محايا دي سيدي دونا لوغالو That's it أنا واحد نورين لها ما أنت وحوين ما أنت ما أنت ما أنت أنا واحد نعرخيا والله بالله وطلعي رجف في عم نعرخيا رجف في عم يا نعرخيا سو ما قرني سين لا بد أن نعبا حق جيبوتي حق إثيوبيا بقى سو ما قرني سين ما أنت رجع جرتا أنجيلا دوفار يفهمي جيسا كذا حرينا إنه كذا فرا مروجين إن جيبوتي أنك فايدة سن ورد كده دينه إيك بين هي نهرت أرض واحد بين طلع رأي إنك دين هنا كده خلنا هي نهرت أرض واحد بين ما نسكش شجنا دبعت هذا أقوين عدد كنا يستا و و وخيالي هي بين أي كده قمي أنا إسكت داد بين هدي ما أنت عني رهنو كوي طبعاً كوضيع عيسى يجبوتي لقى فرم روجي أنا لما روحي إني أسوري ذن وقبيل كني وحيني نقى فرم روجي أنك سوري ذن وأنك رينا لكن دي بعتذر إن هاي ستوح وي رجني وحين الله شيئاً يعني عيسى إن الله شيئاً يعني إلهي إن الله شيئاً يعني تينوكو خلطة يعني واتا لكن روتا دا دوني سين رجني عيسى نما علينا ما هيك هوا النقطة عم بقى هكا ودا شامبا طيب سيبتا لكن وعوي هيرك عيسو وحود جايا عم بكدلو عم بهكدلني عيسى عيسى هذا عدو كل نقطة إن عيسى أورن دين كامران أو أي سيد عدو كل هذا علمان هير خصاص وده جاي قرآن وعود عدي ما تنو هيني كاركيا مركا وحين وحبا أيان حدا قرية وحدا صباح حدا قرية ذو marka doonayni wax faanto qorta dheer bay amuuda gelisa marka ay tiraahdo waxana ma maqal waxana ma arag waxana ma urin madaxa aan amuuda kula jiray ba anagu oo madaxaygu dibadda mu aalin ciisa ta maanta haysata sidii gurayadii ayay madaxooga amuuda dhex galiyeen waa dhibaato ciisa haysata